waxaan wanaagsan dhamaan akhyaartana daawan ay soo email kasto joogtaanba ku soo dhawaada markala iyo barnaamijkeena falqaynta siyaasadda caalamka qodobada ku soo qaadanayna waxa kamida ciidanka Eritrea iyo ciidanka qoomiyadda Axmaarada oo dagaal xoogan ku dhaxmaray magaalada Humera waa maxay sababta ay ku dagaalamayaan waxa kale ku soo qaadanayna barnaamijka madaxweynihii Axmaarada oo xilkii laga qaaday iyo waxa kale ku soo qaadanayna barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka socda furimaha kala duwan ee jabhada TPLF iyo ciidanka Itoobiya isku hor fadhiyaan iyo guulo waaweyn oo ay kala gaadheen labada kooxood waxa kale ku soo qaadanayna barnaamijka Jabuuti oo markii ugu horeysay dhaleecayn kulul u soo jeedisay Itoobiya iyo waxa ay ku eedeynayso qodobada iyo qodobo kale caalamiga ayaynu ku soo qaadanayna barnaamijka ku soo dhawaada waagaag waa maalin khamiisa waana 30 bisha 9 sannadka 2022 aynu ku bilowna barnaamijka dagaal xoogan oo jilbaha la isku aastay ayaa la sheegayaa in uu maalintii 3-aad ka socdo magaalada Humera taasi oo ku taala galbeedka Tigreega sida oo kalena qoomiyadda Axmaaradu ay sheegatay magaaladaasi in iyagu asalkoogii hore ay iska lahaayeen deegaanadaasi galbeedka Tigreega si kastaba ha ahaatee waxaa halkaasi joogay oo ku sugnaa ciidamo huwan ah oo ka kooban ciidanka Eritrea ciidanka gaarka qoomiyadda Axmaaradu iyo ciidanka federaalka Itoobiya waxaana haatan la sheegayaa hadaba warar kala duwan oo ka imanaya magaalada Humera in dagaal xoogan uu halkaasi ka dhacay oo suutida la isku qabtay waxaana la sheegay dagaal xoogan oo 3 maalmood socda in halkaasi jilbaha la isku aastay cidda dagaalamaysana waa ciidanka Eritrea iyo ciidanka gaarka qoomiyadda Axmaarada hadaba waa maxay sababta dhalisay in ay labadan ciidan ee markii hore isku bahaystay inay la dagaalamaan Tigreega ay haatan markaasi iyagu isku jeestaan dadka siyaasadda falanqeeya iyo markaasi activistayaal u dhashay qoomiyadda Axmaarada iyo weliba qaar Eritreyaal ah ayaa arrintaasi si gaar ah uga falceliyay qolo waliba si gaar ah markaasi arrinkaasi uga hadashay qolyaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in horta marka hore khilaafku waxa uu ka soo dhashay oo ka soo abuurmay dagaal xoogan oo gondhar ka dhacay kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Eritreya iyo markaasi ciidanka qoomiyadda Axmaarada halkaasi oo ciidanka Eritreya lagu eedeynayay inay bililiqaysteen oo markaasi ay gurteen hantidii ay lahaayeen Axmaaradu kadib markii la sheegay howlgalkii ay fuliyeen markii ay ka adkaadeen TPLF ay dib u celiyeen kadib mushaharaadkoogii ayay waayeen baalil ciidanka Eritreyaanku markaasi markii dambe hantidii ay lahaayeen Axmaaradu ay bililiqaysteen warar markaasi hadaba soo baxayay waxay sheegayaan haatan tanna inay la xiriirto arrinkii oo haatan marka ada ay ka qaadeen ciidanka Eritreyaanku ciidanka qoomiyadda Axmaarada ay markaa kula jeesteen dhinaca Humera oo kadibna ay ku amreen markaasi inay ka baxaan markaasi magaalada Humera oo ay u faaruqiyaan magaaladaasi kadibna markaa waxay lagu eedeynayaa in ciidanka Eritreyaanku ay doonayaan markaa sababo kale oo gaar ah ay qolyo kale u nisbaynayaan qaliya qaar ayaa waxay leeyihiin Humera waxaaba doonaya ciidanka Eritreyaanku in la wareegaan waxaana doonayaan Humera inay qaadato markaasi Eritrea oo ka faa'iideysato colaadda haatan Itoobiya ka taagan ee Tigreega iyo Axmaarada u dhaxaysa sidaa darteed waxay doonayaan balayd markaa in magaaladaasi qaataan qolyaha kale waxa ay sheegayaan in ay markaasi heshiis qarsoodi u dhaxeeyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo markaasi qoomiyadda Tigreega ayay yidhaahdeen oo marka waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu doonayaa in laga takhaluso Axmaarada sidaa darteed wuxuu ku amray markaasi isagoo wajiga qarsanaya bay ilaadeen in ciidamada Eritreyaanku markaa suutida u qabtaan Axmaarada ay ku jeedsadaan sidaa darteed ayaa colaadan u soo bilaabatay ay leeyihiin qaarna qolo walba si ayay u nisbaynaysaa si kasta ha ahaatee ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa in magaalada Humera ay dagaal xoogani ka dhacayaan activistayaasha Axmaarada ayaa laftirkooda qaarkood waxay ku eedeynayaan Eritreya inay heshiis hoose la tahay Tigreega oo doonayso markaasi inay u hiiliso Tigreega sidaa darteed Axmaarada ay ka saarto meesha qolo walba sidaasi ayay uga falcelinaysaa si kasta ha ahaatee waxaa haatan la sheegayaa dagaalku inuu socdo wixii ka soo kordhayna kulli barnaamijyada ma ayaan ku soo qaadan doonaa waa agaag dhinaca kale weli Axmaarada ayaan ku jirnaaye madaxweynihii deegaanka Axmaarada agaaniyo tashangar ayaa xilkii laga qaaday waxaana la sheegay in haatan madaxweynahaasi halkaasi waqtigiisu ku dhammaaday oo la magacaabay madaxweyne cusub oo Axmaaradu ay yeelanayso hadaba waa maxay sababta xilka looga qaaday madaxweynahaasi cusub muxuu kaga duwan yahay agaaniyo tashankar durtaba madaxweynaha cusub ee la doortay waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada ay ka qabsatay markaasi TPLF Axmaarada oo dhan uu ka saari doono
oo marka uu suudida u qaban doono jabhada TPLF ta waxaanu sheegay marka agaaniyo tashanqar ku eedeeyay in marka isagu jiljilaac muujiyay oo marka dabacsanaantiisa TPLF kam faa'iideysatay waxa uu sheegay marka isagu inuu suudida u qaban doono oo aanu jixinjixaynin TPLF markaasi oo xididada u siibi doono laakiin agaaniyo tashanqar waxba mu aha reebanin runtii marka la sheegayo nin de aad ugu adag buu aha ma garanaysaayo la dagaalamay TPLF laakiin sidoo kale ka duwanaan doonaa baa la soo oran kara ninkan cusubi bal waxay ku kala duwanaadaan way eega doonaa laakiin si ninkaasi xilki sidaas uu ku waayay madaxweynaha cusub baan la magacaabay dhinaca kale hadayn agna dagaalada iyo wararkii ugu dambeeyay haatan waxa la sheegayaa oo ay soo tabinayaan dhinacyada jabhada TPLF ta warbaahintooda hadayn ku horeyno iyo markaasi qoliyaha mas'uuliyiintoodu waxay haatan sheegayaan inay suutida u qabteen ciidanka Itoobiya oo ay riixeen oo ka adkaadeen waxaanay haatan sheegeen inay qabsadeen magaalada Debri Zebit sidoo kale waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin oo qarka u saaran yihiin la wareegaan magaalada Debri Tabour dagaal xoogan oo lagu hoobtay ayaana la sheegayaa inuu ka socdo duleedka magaalada Debri Tabour TPLF waxay sheegatay inay doonayso markaasi in ay suutida u qabato ciidamada Itoobiya Axmaarada oo Debri Tabour ay la wareegaan sidoo kale waxay furimaha dhibnad iyo marka Debri Zebit ayaa iyadana dagaalo xoogan ay ka socdaan waxaana la sheegayaa halkaasina ay ka sheeganayaan jabhada TPLF guul xoogan waxaana ay sheegeen haatan inay duleedka magaalada Ibnat ay haatan joogaan wararka dhadhaxaadka waxa ay sheegayaan markaasi Ibnat inaanu weli qabsan inkastoo qaar ka dirsan ilaa moqtay sourcesiska marka la eego qoliyaha TPLF ta sheegayaan Ibnat iyagu inay gacanta ku hayaan oo ay ku socdaan markaasi magaalada kale Adisiman oo taasoo ku taala jidka isku xidha magaalooyinka waaweyn ee ku yaala markaasi qoomiyadda Axmaarada ee Gondar iyo Bahardaar haddaba si kastaba haatee TPLF taatan waxay doonaysaa in ay Debri Tabourna qabsato si ay markaasi magaalada Wareeta ee marka wadada weyn ee isku xidha Bahardaar iyo Gondar ay marto ay ula wareegaan si labada magaalo istaraatiijiga ah waxa weeyaan ay ku socdaan Adisiman iyo Wareeta labadaasi oo ah jidka uu maro jidka weyn ee isku xidha markaasi Bahardaar iyo Gondar xaggaasi ku wajahayn si kastaba haatee dhinacii magarad iyagana dagaaladii ka socday caanfarta ayay TPLF sheegatay in haatan deegaano badan ka qabsatay caanfartii oo markaasi ay suutida u qabteen ciidanka Itoobiya haddaba dhinaca ciidanka Itoobiya iyaguna waxay sheeganayaan guulo waaweyn waxaana ay sheegeen haatan in aanay weli deegaanada caanfarta aanay soo gelin TPLF oo haatan ay hangool ku hayaan oo marka dagaal xoogan u socdo waxaa kaloo ay sheeganayaan ciidanka dawladdu in ay gashiina ciidanka TPLF gam ka dhigeen oo halkaasi ay marka kumanaan ciidanka TPLF ay cagta mariyeen waxaa kaloo ay sheegayaan marka in aanay Debri Tabour u soo dhawaanin haatan oo halka laftigeega marka dagaal xoogan ka socdo iska caabin xoogan ay sameynayaan si kastaba haatee dagaal xoogan ayaa weli hadda socda waxaana la filayaa markaasi maalmaha soo socda inay noqdaan in dagaal xoogan ay kasii xoogaysan doonaan marka roobabkan waaweyn ee da'aya ay qaadaan taasoo la sheegay in koox walba ay diyaarsatay malaayiin malaayiin ciidama ciidanka Itoobiya waxa la sheegay hal milyan oo qof in ka badan oo saraakiil ciidanka magta Itoobiya in la diyaariyay kuwaasi oo marka loogu talagalay inay ku yaacaan Tigrayga halka kale qoliyaha kalena ay markaasi diyaarinayaan bal iyaguna Tigrayga ciidamo fara badan oo iyaga malaayiin iyaga laftarkoodu 2 million ku dhowba si kastaba haatee dagaaladaas ilaa iyo haatan way socdaan dhinaca kale Djibouti hadii aynu tagnana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Djibouti ayaa markii ugu horeysay ka hadlay arrinta dagaalka u dhexeeya dalkaasi Itoobiya iyo jabhada TPLF wasiirka arrimaha dibadda ee Djibouti Cali Yuusuf oo la weydiiyay xaaladda Djibouti siday u aragto markaasi xaaladda haatan ka taagan Itoobiya markii ugu horeysay Djibouti waxay eedeen u jeedisay Itoobiya oo aanay beriyahaba eedeynin oo ay taageersanayeen waxay sheegeen in xukuumadda Itoobiya iyo jabhada TPLF labaduba ay qaladka leeyihiin waxa uu yiraahdeen waxay ku dagaalamayaan haatan oo isku haystaan waa siyaasad iyo moogta xukun taasina waxa meesha ku dhimanaya ku baaba'aya waa maatidii buu yiri markaasi iyo marka dadka caruurti iyo dadkii dhibalaa oo malaayiin qof ayaa magta waxyeelo soo gaadhay wax la aqbali kara ma buu yiri marka dawladda Itoobiya qalad weyn bay ku leedahay iyo TPLF tuna qalad weyn bay ku leedahay buu yiri marka dagaalka socda labaduba waxa weeye dagaalka intay joojiyaan inay wada hadal sameeyaan oo markaasi arrinka ay xalliyaan tan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay Djibouti ay hadal adag markaasi ku sheegtay Itoobiya in qalad weyn ku jirto hore ayaa Djibouti waxay u taageertay dagaalka ka socda Tigreega oo markaasi ay hiil iyo hooba sheegeen marka in Abiy Axmed garab taagan yihiin haddaba su'aashu waxay tahay Abiy Axmed wuxuu doonayaa haatan inuu dagaalkii ugu xoogaa qaado haddaba wadamada Afrika marka miyay taageeri doonaan saaxiibadii geeska Afrika uu ku lahaa
ayaa haatan moqti qarkood ay sida ugu hadlayaan sidoo kale waxa la sheegayaa marka Kenya laftirkeedu inay ka gaabsatay haatan taageero inaanay siinaynin oo ay sheegtay markaasi in wada hadal wax dhaamaan ay jirin sidoo kale liiska argagixisada inuu ka saaro TPLF ay tahay wada hadal uu la bilaabo marka wadamada afrikaanka oo dhamay aad bay ugu dib u gurasho sameynayaan waxaana laga yaabaa Abiy Ahmed inuu taageero badan ka helin balaydi weerarka xoogan ee uu diyaarinayo uu doonayo mar labaad inuu ku qaado jabhada TPLF ta wixii ka soo kordhay barnaamijyada damaan inuu ku soo qaadan doonaayo barnaamijkeena falqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhayay maanta tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo